shirkada ganacsiga dhismaha Ifting Company ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1996 ilaa xilligaasna waxa ay ka howlgalaysay guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kala baay boqol shilin hoose. Maamulaha guud ee shirkadda Ifting Company Maxamed Cali Isaaq oo loo yaqaan Madaxay ayaa waxa aan markuu la kulmay xilli ay dhismooyin ka wadeen wadada loo yaqaan Kero Foga ee ku taalla magaalada Tambaydhabo, waxaan uu iiga warbixiyay sida shaqada shirkadda ay tahay iyo waxyaabaha ay ka shaqeynayaan. Haddii aanu anna Company Ifting si isu egdinba baahi badan ka jirta gobolkan, gaar ahaan South West, waxyaabaha qabadaas may kumid ahaa dhismooyinka sada buundooyinka United Building oo kale, leerarka guryaha, hospitaalada, MCH-da, adoo dhismooyinka sada sabalaayga oo kale. Shaqooyinkuna qabadaana waxyaabaha ka muhiimsan way kamid ahaa dhismooyinka iyo leerarka intaatuna ka qabanay gobolada awdiinle 64 haba leerar ka suurti Ifting. May leerar ka suurtay konton iyo nahay shan hab lihab ka suurtay ha konton hab ka suurtay goob gudud buure helaa. May 70 illi hab ka suurtay ha jidka xanaana 2 wadada xamar taalada lagu bilaabay ilaa nahay xanaana 2 wadada aan leerar 3 km iyo bar 70 iyo nahay illi hab ka suurtay xaafada Tawfiq aan iraade. May Tawfiq oo konton ka suurtay ha sada dib u dejinta meelaha talo kasoo biyahay oo xanaana qorshe ah yana saasoo kale leerkan winka ka suurtay hatana buundooyinka sida raashinka oo kale biyaan hata muskulo oo may dhisanayha 41 habaa sikuwaad 420 isiyad muskulooda may dhisanay agtad dhinikiisha ku dhisan Ifting dhista shaqooyin badan qabanay sida MCH Daarusalaam oo kale marana iskuulka Daarusalaam ee Tawfiq Islaaliin oo kale. Marka mar walba may ka dadaalasay Company Ifting la raw in hormariyay goboladan Koonfur Galbeed, khaasatan goboladan maaragtay Koonfur Galbeed, Baydhabo oo kale, sada Hudur oo kale, Shibilada hoos oo kale, Afgooy, adugu Muqdisho, Kismaanya hatida shaqooyin unu ku qabanaya jarta. Marka Company shaqada saasu waana may diyaarin yahay mar walba ina saacida dadka dan yarta. Shirkadan ayaa guud ahaanba waxa ay ka howlgashaa deegaanadan Koonfur Galbeed laga soo bilaabo sanadkii 1996 ilaa iyo hadda, waxaana ay ka qabatay shaqooyin badan. Shirkada waxa ay tahay mid guud ahaanba ay u adeegta shacabka, waxaana ay ka shaqeysaa caawinta dan yarta iyada oo xidha leerarka ku baxa cadceedda, sidoo kalena waxa ay caawisaa dadka barakacyaasha ee kasoo waxyaamay deegaanada u dhowdhow magaalada Baydhabo, islamarkaana qaxooti ku adduleedka magaalada Baydhabo. Xasan Cali Daawud, Xasan Shaalare, Star TV, magaalada Baydhabo.